السلام عليكم كسو دوادا برنامج كحقوران اي بيج كيوتيوب كا عاصمه شانل وحا ايدين سو جيدين انيغو اهو ريرا موها عاوي تاريخ دوكو بيغان تا تدوبا الى واتان كبش شانل 2019 كا قودوبدا اد كومغل نودان وحا كميدا يوسف غراد او كهادلي قرشها دولدا فدرالكا سوماليا اي دورشوين كجوبلان با حد اي اودا سردونكا الشباب او كيابي ماري هاربا سرکال لو هستو گبود فلو کن دعید دولت دیگان کسو مالی دا او حبسی کن لو تحابین محال لو دیلی ابراهیم عریف اساگو او کتاب کرد حقر سنه مساجد هاتا نگو سو دواد قطب دی وررکاس او فحفاسن با حد ایو اوود دا سردون که الشباب او کیابی ماری حربا کوحاها اسلامیین تا احی اسو مالی ایا ولی اوود دو دا حوص لو دیگن یو دا او جرو او لاحا قرمد میدو با ای لبی ایتمن سنو جرسده ای کدن وشقية سيدا اي شكت ورياها بي بي سي اي ماري حربا انت بدان مركا آن كا اما دا سوماليو آن سو غارو انجريز كا الشباب ايا اسو وعا ارنتا ايا دعبا كهور انت آن لشكيسا نقويس كيغا وانا انت آن سوغا يا الابتي دا امحل آن تاكسي اسي سارا نهي قريغا مر آن سفر كتاقي مغالا دا كتالا كوفر قل بيت سوماليو اي بيت دبا ايا لا اي شاقي حق فاها فاسن وكو سابسن وحا آن قبتا ايو ماشا آن تاقي وحاد سعود كتاكتي بانجي لكن واحرنا وحاد قرعدي الباب بدا اسكونا دا دي اناد فرطو وحاد قادتي حوغا سوار رأة ايو ايو جيرين نين كترسن الشواب اوه ارو الحرير لاله القاعدة وردياشا دو ما اهين كو حرفتو دو سريسي ويسك وريغا ين شاكيسنا ين يغو قريها كسو لالادي قربهو دا هالكي ايكو الالين لها ين مركي انوي دي الاشباب سيدا ايكو اغادين دمان وحياباهن سيدا ايكو هيلكران حوك تسحدا كوي الى سو حريري وحي سفود ايكو شاكين اني ساحيبا كليهين ملكستا وحان او شاكي انا نحسنا هي او اي اوغيهين او جيد كيغا وحي اي شاكي انا نولولين او بيكسيغو دا يهي داد انيغا ايغا مهمسن سيكستبا هاتي وحي اي شاكي inaan dhaxgali doono xaalad xun oo aan wajihi doono saameynteeda waxaan u qaatay in qaar kamid ah dadka dabagalka ku sameeya dhaqdhaqaaqayga ee Soomaaliya joog inay ka qayb yihiin kooxaha mitidinta ah garabkooda sirdoonta ee aan naxariista lahayn da amniyad kuwaasoo ah dad ku shaqeeya inay xoog ka keenaan qofka la raadsanayo qaar kale ayaa jira kuwaasoo ah dad ku shaqeeya inay xoog ku keenaan qofka la raadsanayo markaas kadibna lacag lagu siiyo shaqadaas taas waxaa kasi cabsi badan habka mitidiinta u daba galaan dadka ay doonayaan inay ka mid noqdaan u hanjabaan ama dilaan al-shabaab waa dad aan la fahmi karin waxay joogaan meel kasta waxa sidaas yiri nin dhalinyaro ah oo al-shabaab ay raadsanayeen sababtoo ah wuxuu ka iibin jiray frinjeero iyo mukeefyo xubna ka mid ah dowladda Soomaaliyeed ee qaramada midoobay ay taageerto iyo amisam kuwaasoo labadooduba ay al-shabaab u aragto cadow nin kale oo al-shabaab kasoo goosta ayaa sharaxay sida maalin xubin ka tirsan al-shabaab uu u soo wacay si uu ugu sheego midabka shaarka uu xirnaa iyo wadada uu maraayo maalintaas iyo waqtiga dad kale ayaa ka hadlay sida mitidiinta ay u yimaadaan guryahooda iyo goobahooda shaqada ee ku yaal gudaha magaalada Muqdisho si ay ugu hanjabaan ama ay uga mid noqdaan arrimahan ayaa dhacay iyadoo kooxda ay ka baxday caasimadda sanadii 2019ka daawad aan dhegaystayaal wariin waxaan ku jirnaa barnaamijka xog waran ee page ka YouTube ka caasimadda channel atana iyo qodobka xiga sarkaal loo haysto gabad falla ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo xabsiga loo taxabay suuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa qijiyay warbaahinta in la qabtay nin hore madax ugu soo ahaan jiray xabsiga lagu magacaabo jeel ogaadeenaya oo ay ka dhaceen xadgudubyo karan ah bini'aadamnimada sida ay diiwaan geliyeen hay'adaha xuquuqda aadanaha ninkan ayaa lagu magacaabaa Xasan Axmed Ibrahim Xasan Dheere waxaana la sheegay inay xalay qabteen ciidamada amniga ee Puntland mas'uul u hadlay maamulka Soomaalida ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaas haatan loo dhaadhiciyay magaalada Jujiga uuna xiran yahay walaal ninkan waxaa la qabteen maxay ahayd xalay ayaan anagu la soo dhaadhicay maxay ahayd soo waxaynay marka gacanteedana maanta maxay ahayd Jujiga ayaa la soo geliyay oo Jujiga ayuu hadda maxay ahayd gacanta xerada wuxuu ku sugan yahay police commissionka halkee lagu qabtay dowladda waa lagu soo qabtay xagga maxay ahayd xadka Puntland baa lagu soo qabtay ma ciidamada Puntland baa qabtay walaal kulli iskaashi ayaa maxay ahayd ka dhexeeya dowladaha marka walaal ninkan kulli sida la wada ogsoon yahay dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay dabooda aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhacay gabowdadaas oo shacabka Soomaaliyeed 2020 sanadood ay ugu dambeysay loo geystay qolada maamulka ahaan jirtay ee TPLF iyo qoladii maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida maamulaysay ee haweeneyda hore Cabdi Maxamuud Cumar kamidii ay u geysteen marka dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaray deegaanka lagu dhaxdilay maxay ahayd lagu leen jiray lagu kufsan jiray lagu jirdili jiray ayuu maxay ahayd qayb mid ah ka ciyaaray marka ninkan wuxuu ahaa ninkii xafiga jeel ogaadeen lagu maxay ahayd magacaabo ninkii ay tan jiray buu ahaa
meshaayo tacadirka ugu weyn uu ka dhacay maxay ahayday wax laga hadlin haba yaraatay adduunku una ka hadlin uu ka dhacay markaa tacadirka intaa la eega meesha jaloogaadeena ka dhacay ninkii geysan jiray ee ka mas-uulka ahaa buu ahaa ninkani dad aad u fara badan ayuu maxay ahayday gacantiisa ku dilay cadeymihiisi lahayaa oo maxay ahayday loogu yahay hablo aad u fara badan ayuu ku faraxumeeyay meeshan ayadaa dad aad u fara badanna maxay ahayday jabdil buu ugu geystay markaa dhibaato aan lasoo koobi karin ayuu ninkan u geystay waxay isaga iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo hadda waddanka ka maqan waa gartay marka dabcan maqlaya dabcan eedahaas dilka iyo kufsigeed sheegtay waa lagu eedaynayaa weli maxkamadi ma xukumin soo saas ma ha weli maxkamadi ma xukumin laakiin cadeymaheegii iyo xogahoogii iyo dadkii meesha ku xidhnaa ee dibta uu geystay baa meesha jooga oo aad u fara badan human right watchkuna maxaa yidhi waxay ka qortay duwad aad u waaweyn ayaad ku qoreen oo ninka u qaabil sankoorna africa oo flixa la idhaahdo oo maalma dhawatay yimda nafteeda isagoo inuu jeel ogaadeen aan markin inuu bugaan badan ka waray marka dadkii cadeymaha waa lahayaa waana lagu cadeyn doonaa isaga iyo kuwii kaleba insha allah hadii ilaahay yidhaahdo cadaaladdana waa lagu keeni doonaa isaga iyo kuwa kale ee ku dhumaalaysan ee wadamada jaarka ee wadamada westernga annagoo kaashanayna hay-adda interpolka ee booliska adduunka annagoo kaashanayna insha allahu cadaaladda lagu keeni keenaa isaga iyo kuwii kaleba waayo waxaad ii sheegtaa muddada uu haystay xabsigan lagu magacaabo jeel ogaadeen waqtigay ahayd iyo dadka lagu eedeynayo inuu dhibaatada u geystay tiradooda intay leegeyd walaal aniga kula hadlaya dadkii waddanka maxay ahayday ka baxsaday xuquuqulinsaanka dadka maxay ahayday u hadli jireen oon kamid ahaa marka dhibaatada markay aad u fara badatay meesha anu waan ka tegay bay ahayd oo muddadii isbedel kulindee baan waddanka kusoo noqday marka waqtigii ugu dheereed ee maxay ahayday jeel ogaadeen xasuuqa dadka lagu geysanayo 2010 wixii ka dambeeyey ayuu ninkani maxaa ahayday raggii meesha maamuli jiray buu kamid ahaa tacaddiisii ugu weynaana kuwii maxaa ahayday meesha u geystay inuu kamid yahay baa la cadeynaya dadka lama soo tiro koobi karo sababto ah meel loogu talagalay 1000 qofina maxaa ahayda lagu xidho ayaa lagu xidhay dad ka badan 10,000 marka waxaa dhacdooyinka dhacday waxaa kamid ahaa maxay ahayday in dadka gaajo lagu dilo oo si deliberately maxay ahayday dadkan waa xasuuqa iyaga ahayd hablo maxay ahayday iyagoo hablo ah meesha lagu xidhay oo meesha maxay ahayday intaa lagu faraxumeeyey caruur ku dhaleen oo bata ayaa jira oo caruur bil aabaa dhalay dad aad u fara badan oo bac madax loo gelin jiray baa jira dad meel maxay ahayday gidib la yidhaha ama biyaha intaa la geeyey biyaha la lagsan jiray baa jira dad maxay ahayday xitaa saxarta dadku saxaroodaan intaa daaldi lagu soo shuga lagu dul shugayay baa jira oo magaalada jooga marka cadeymaha iyo salaadka uu sameeyey wax lasoo koobi kara maaha isaga iyo kuwii kale lamidka ahaaba ku kale waxaa jira shaamiyo la odhanayo isaguna xasbiga haysanayo waxaa ka dambeeya isagana waa la qabtay oo waa la xidhay marka dadku aad bay u fara badan yahay marka cadeymo looma waayo isagiyo dadkii kale maxaa yeele dadka dibta u geysada meel kastay joogana waan beegsanayna insha allahu hadii la xidhaa marka maanta markaad la soo wareegteen ma dhulkaa lasoo marsiiyey mise diyaarad baa lagu keenay jijiga walaal waxaan ku qeyna maxay ahayday dhulkaan soo marinay maxay ahayday dhulka ayaan soo marinay sida ayaan diyo ku keenay xabsiga maxaa ahayday xerad weyn xarunta weyn maxaa ahayday maamulaha ka ah ee police commissionka deegaanka ayaa la keenay hadda ayuu saacadda aan kula hadlay hadda ayuu kusug xalkaaba kusugan yahay insha allah xabsigana waan u dhaadhicinaynaa feelashiisina aad bay farabadan yihin waa la hayaa waa la gabagabayn doonaa oo sharciga ayaa la horjeedin doonaa maxkamadda insha allah waxaan ku geyn doonaa 8-4 saacadood gudaheeda waa gartay hadda xabsigii jeel ogaadeen xilligan aan wada hadlayno maxaa ku dhacay walaal xabsigaasi waxay ahayd meel laga jixanjixo dibta dadka soomaaliyeed deegaanka ku nool loogu geystay oo indhaha ay iska tireen dowladihii hore ee etoobiya ka talinayay ee qoladii tplfka ahayd iyaguna ay usoo labaahayeen inaa dadka soomaaliyeed la xasuuqo oo la laayo oo la baadilo marka xabsigii isaga ahaa markii dowladdan doctor abiy axmed uu hogaaminayay annaguna kamidka ahay markaan imanay xabsiyadii kale ee etoobiya sii maakalaabiga la oganayay iyo blodka oo fara badan oo dadka lagu xasuuqi jiro la ogeyn oo adduunka ogeyn waa la xidhay annagu marka dowlad ahaan maxay ahayday dowladda uu hogaaminaya madaxweyne mustafa maxamuud cumar waxaan go-aaminay meeshaas inay noqoto meel muujiyema oo dadka ay yimaadiin oo qolalkii dadka sidada kala duwan loogu tortiyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa ka hadlay qorshe ay xukuumadda farmaajo ku rabto inay faragelin ku samayso doorashada kismaayo yuusuf garaad ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka taagnaa doorashada kismaayo uu sare u kacay
isagoona sheegay hadii aan xaqiiqda la garowsan uu sala u sii kici doono dufgaraad ayaa dowladda federaalka ugu baaqaynaysa isku mid ah ula dhaqanto maamul goboleedyada marka ay doorashooyinka ka qabsoomayaan isagoona xusay in laga waantoobo inay dib u dhacdo wixii hore ugu dhacay doorashadii baydhabo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya ayaa qoraal uu arrintaasi kaga hadlay wuxuu soo dhigay bartiisa facebook wuxuuna ku yidhi qoraalkiisa doorashada kismaayo khilaafkeedu kor ayuu u kacay wuuna sii kici doonaa haddii aan xaqiiqda la garowsan federaalku si siman hawlo dhaqmo doorashooyinka dowlad goboleedyada yuu damcin inuu mar kale dib noo dhigo ha ka waantabo filim hore loo daabaday oo doorasho awgeed dad soomaaliyeed u diray safar aan laga soo noqonayn qaar ka qaaday xorriyadda soomaali iyo saaxiibadeedna ay isku si uga qayliyeen kismaayo iyada oo maanka ku haysa sida uu dowlad goboleedku ku dhismay iyo cabashada beelaha deegaanka iyo mushriixiinta qaar waxa ugu yar ee laga aqbali karaa waa in inta oda joogta loo cadaalad falo oo doorasho lagu qanci karo ay dhacdo kismaayo maahan in dhiig mar dambe ku daato dhinaca kale waxaa maanta qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorta deegaanada maamulka jubbaland ee kismaayo kaga dhawaaqeen in ay ka hortagayaan dowladda dhexe ee soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayso in ay u gasho maamulka jubbaland sidii doorashada maamulka koonfur galbeed senatarada kale ah fartaag iyo iftiin xasan baasto ayaa sheegay inay la socdaan qorsho ay wada dowladda dhexe oo xiisad amni dara looga abuuray deegaanada maamulka jubbaland islamarkaana ay qaadi doonaan doorkooda si looga hortago arrintaasi maadaama ay la socdaan dhibaatadii dowladda soomaaliya ay ka geysatay magaalada baydhabo waxaan isla soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena xog waran qodobka ugu dambeeya waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa loo dilay ibraahim cariif isaga oo kitaab ku dhex akhrisanaya masaajid allah u naxariistee nabadoon ibraahim cariif oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ayaa shalay galab lagu dhex dilay masaajid ku yaala xaafadda jungal ee degmada yaaqshid ee gobolka banaadir rag bastoolada ku hubaysnaa ayaa nabadoon ibraahim cariif ku dhex toogtay masaajidka sheekh xasan cadi xilli uu akhrisanayay kitaabka qur-aanka kariimka waxa keliya ee lagu dilay nabadoonka ayaa ahayd inuu ka qayb qaatay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee lagu soo doortay magaalada jowhar qaybtooda hirshabeelle dilkan ayaa argagax ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho gaar ahaan dadka degan xaafadda jungal iyadoo uu dadku aad ugu hadalhaayo afhayeenka guud ee ururka al-shabaab sheekh cali maxamuud raage sheekh cali dheere ayaa kol hore ku hanjabay in ay beegsan doonaan odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadata soo xulista xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya cali dheere ayaa ku goodiyey inaanay wax naxariis ah u samayn doonin dadkaasi isagoona amray maleeshiyaadka al-shabaab inay kordhiyaan beegsigooda magaalada muqdisho ayaa halbowlo u noqotay goobaha lagu bartilmaameysado ergada xildhibaanada ku soo kala doortay magaalooyinka garoobe cadaado jowhar baydhabo iyo kismaayo waxaase wax kale oo lala yaaba noqotay inaanay jirin dad loo maxkamaday dilalkooda daawadayaal dhegaystayaal halkan waxaa noogaga barnaamijka xog waran oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada journal waxaa idiin soo jeedina anigu ah wardhira muha fadlan haddii aad bejkan ku cusubtiin subscribe saara si warbixinadan dambe aula socota mahadsanidiin